bulshooyinka ku nool magaalada Hargeysa waxaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida warkaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi intii uu talada dalka hayay waxa ka soo wareegtay 4 sano bal bulshadu sida warkaan wax qabadka madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba waxyaabihii madaxweynuhu oo waqtigaasi uu ku ololeynayay waxaanay bulshadu ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen arintaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa boqolka boqol waa taageersan madaxweynaha oo madaxweynada dalka marka deena in ay waxaan ku lahaday 4 sano oo dhamaaday wax deeceeba kama hayo taasoo uma mar baa ka weynow tii ma inuu raacsanay laakiin wax kala deeg shacab baan ma oran karaan madaxweynuhu sharaxay iyo arfkiisu leeyahay waxaan qabaa 4 horeba inuu soo ka ninkii ka wareeg mawaadirsay haydi ee maxaa la talada qof baa ku suntan guulaha maxaa la qarin ku gaaro guushaasina waa guul maxaa iska leeyahay de Muuse Biix Cabdi iyo qoladii kulli xilliga talada haysay marka qashaqa qaran buu qabtay waxyaabo kale qabtay way jiraan marka samirka hal la badiyo deeyaan loodhan waxa ma yeelan dalka yaa inaguna qayb ka nahay wax qabsano madaxweynuhu kali waxa ma qaban karo adey laftirka waxa ma qaban kartaa kala xashiishka wadadii ay xaadood ka qaadan ma garanaysa marka gacmooda jir baa wax ku gooyaan ee kulli shacabkan waxa leeyahay madaxda inaga sarreysa ayagine inagana waxba inagu jira marka waxa qaban hadii aad leedahay waxa weeyaan 4 sanadood waxna uu qabtay waxna muu qabanin wax badanna waa looga fadhiyey wixii looga fadhiyeyna muu qabanin walaanad waxba qabiyaa in badan baa waxba qabiyaa madaxweynaha waxa weeyaan far kaliya tifool ma dhaqdo far kaliya tifool ma dhaqdo haddaan isaga waxba lala qaban isaguna waxba ma qaban karayo in wax lala qabto oo barbarkiisa la taageero ayaan insha Allah bismillaahi kariim rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliland waxa la yiri dawlad xumo waxay dhaantaa dawlad la'aan reality-ga markay timaado wax badan lama qabtaan marka madaxweynuhu waxna uu qabtay waxna muu qaban waxna uu ka gaabiyay marka sanadka waaray waxaan ku dhirigelinaa wixii aanu qabanno qabtay insha Allah madaxweynuhu wuxuu yala badan mula dagaalamayse moos dollar ko kale waxaan ku dhirigelinaa inuu Samsung moos qolo dagaalamo waxna Soomaaliland wixii uu harsana waa inuu qabtaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biix Cabdi aad u mahadsan marka waxaan leenahay 4 sano successful bay ahayn waa guuleysteen sanadka dambana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad la soo bandhigo waxyaalihii uu qabtay kampeenka dambana diyaar baan u nahay madaxweynaha mar dambe doorin insha Allah doorashooyinkii in la qabto laba doorasho isku saga qabtay wax weyn baa madaxweynaha qabsan intuu hoggaaminayay talada dalka waan ku hambalyeynaa waan soo dhaweynaa mar labaad ma ku doorana wali wax qabadka uu madaxweynuhu qabtay assalaamu calaykum u fulay nin way jirtaa marka in wixii dee fulay waa waqti laga yimi taas waa wax laga yimi 4 sano baan ka soo wareegtay waxa laakiin harsan baa badan baan filayaa waxa u harsan ayaa badan mar hadii sanadna waarsan yihiin wax badanna waarsan yihiin sanad waxba kuma qabso maan marka waxa ila tahay aniga in 4 sanadood ila meereysay ka garabaatay walaal madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuu qabtay oo maasha Allah oo wadanka uu ka muuqdaa wax qabad weyn oo waxaan ku dhigay aad iyo aad baa qiimo badan xitaa wax kale daa waxaan ku dhigay jawiga wadanka aad moodaabay inuu isbedelay hay wad aragtaa dhismayaasha dhulka ka socda dawladdi hoose maayir cusub la doortay oo dardar cusub la soo galay meel walba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland insha Allah ictiraafkan Ilaahay xaqiisan ku sugay sidaad u aragtaa 4 sano madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi xilkaasi hayay maxaa ku muuqda wax qabad maxaa ku muuqda bismillaahir rahmaanir rahiim nimba dhabba wax keegaya ay 4 sanoodood bar hadda u dhamaadeen madaxweynaha waxa uu haray waa sanad wuxuu qabtayna wixii uu ballan qaaday waa 180% way hadhay madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne bye bye insha Allah waa ku nabad go 5 sano markaa dhameysato Allah ku nabad galiyo kala kaxay baan leenahay madaxweynaha waxa weeyaan insha Allah waxaan u diyaarinaynaa madaxweynaha cod baa xadle oo 6 gobol baa maadaama aanu aragnay waxyaabuhu qabtay qarankan horumarku gaarsiyay sharafti qarankan oo kor soo kacday dadkii boobay hantidi qaranka oo laga saaray xukuumadda marka waxa weey rajo badan baan u dhalinyar ahaan anagu yeelanay shaqaabuur badan buu madaxweynuhu sameeyay inta harsana insha Allah inuu dhameystiro rajo 4 sanadood baa madaxweyne Muuse Biix la doortay bulshadana ballan buu qaaday ballantuu qaaday waxa la lamaanta marka ma jiraan waxaan dadkii farteed eeday waan eeday laakiin sidoo weedi doona insha Allah sanad baa waxaray hadii sanadba ku darsadaad laba sano ku darsadaad waxa soo korimaayo hadaan su'aal kale hadaan idin soo qaato Hargeysa kaliya ayuu wuxuu ballan qaaday biyo maanta baa bilay biyo akhirkii waad aragtaa
marka maanta de xukuumadda way fashilantay guddaradana isagaas kugu wacan ayagu Ilyas Maxamed Sooyaan waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Hargeysa gaar ahaan oo leeyse madaxweyne Muuse Biix Cabdi wallahi waxaan u leenahay ninka wax qabadkiisa ka liitaan weli lama arag waayo dawladdii koraysay ama xukuumadda koraysay Axmed Siraayo laba sanadood ayay nagu tustay wixii ay qabaneysay iyo reygeegi Muusana waxaan u leenahay insha Allah inta calaf Ilaahay kaaga qoro waad aragtay insha Allah Allahna ka dhaafiyo wax khayr qabana oo rajaynaa biidnillaahi ta'aala waayo afartaas sanadood wax dalka ku soo kordhay oo shaqo qaran ahayn ma jira haba yaraatee waxaan leenahay wixii badan laga doonayo inaad qabato maad qaban gaar ahaan musuqmaasuqad ku baaqaysay ee wax badan ma ka qabanaya waxba kama qaban.